iskahor imaadkani ayaa ahaa mid muddo saacado ah socday, ayaa shalay galab ilaa iyo xalay waxa uu ka dhacay waddada isku xirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, iyaduna fariisin militariga Soomaaliya ee halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab weerar gaadma ay ku soo qaadeen, isla markaana dagaal muddo saacado ah ku dhex marayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ee kala soo gaaray dhinacyada dagaalamayay. Star TV oo la xiriirtay dadka degan deegaanka ayaa waxa uu xaqiijiyay in labada dhinac ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Hanshiiq oo ah dhul hawd ah ayaa Al-Shabaab bilihii u dambeeyay waxa ay ka fulinayeen weerar. Shalay ayay ahayd markii guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ay ku baaqday in amniga sii xumaanaya ee waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad ee aanu dadkeena waa aragteen magaalada aan joogno ee Shabeellada dhexe caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waddada xamar iyo aada Jowhar isku xirta ana waxaan ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. 4 saacoo habeennimo ayaa soo mari jiray, maantana maalin cad lama marta. Shaqada ugu horeysa baarlamaanka Hirshabeelle la qabtaa waa inay noqotaa inaan ku wada dhaqaaqnaa waddadaas, inaan u istaagnaa si aan mar dambe cadow ugu gelno, inaan u istaagnaa inaan wuri geesi oo halboowlihii waddanka inuu soo ku dhimaan waddadaas, waa inaan u istaagnaa. Soomaaliya waxay ku maamadaa hunno hunno hadal maaha, hambariirsina waxa arag maaha. Dowladda Hirshabeelle madaxweynahaygii qaaliga ahaa wuu fadhiyaa, madaxweyne ku xigeenkii qaaliga ahaa wuu fadhiyaa, guddoomiyahaygii baarlamaanka oo qaaliga wuu fadhiyaa. Walaalayaal, waa yardadu waa annagoon isyeelyeelin. Ma waxaan samaynaynaa intaan Jowhar fariisanno ayaan garoonkii diyaarad ka raacaynaa? Waa maya su-aash, waa maya. Waa inaan annagu guurnaa oo tagnaa meesha dadkeena lagu laynayo, xibnaheenna baarlamaanku bari wixii ka dambeeya, sabti wixii ka dambeeya, waa inaan tagnaa jidkii, waa inaan tagnaa annagu, waa inaan bilownaa, waa inaan annagu dhaqaale iska aruurnaa. Noo ajinabi inaan wax doono maya, inaan dowladda federaalka wax ka sugno, waa inaan annagu isku tashanaa. Miyaa ku tashanaynaa? Jeebkeenna waxa ku jira galleydeenna oo agwaankii qaaliga ahaa meeshaan ka sheegaya digirtana faraqaa ku qaadanayna, si aan u xorayno dadkeen, si aan cadowga iyo cabsida nala geliyaan isaga qaar. Waa cabsi maqadamo iyo Balcad dhexdeeda Al-Shabaab gala, waa cabsi dadkeenna in lagu laayo ma fiirsanayna? Waa maya nin lagu seexdo ha seexa, in lagu seexdo ليبان عبد الله محمد ستار تي في الجوهر.